هدي إن دولة دي حكومة تلاها هاي ساي شرعية تورتنا ده شعب كنا شرعية وتورية أفر براس ولدان عنو وحكومة وشرع دره ما دام ما أنت هالك عمر يسوع حوي أفر يلا بعتسع جذوه ده دان السودين وحلو لنا هاي وأنو لنا هاي حرية دي سيها لو سعليو هل سودا يسوداكا هدي السودين وادو وحلو لنا هاي هدي شرع إلا مرني سومالا ونبى لمرلا لا قف أفكه الله ومر كوها اللي إنو حلنا على أفر بلاد أو بلا شرعية كل مر بهنا ده سوى ده كذا مجرد ده برع حرمت هو قبل كاتوك ده رجوع بتين وضياشة وحجرت كعقاش دلني يرد يا قويها كني يا سادة جوها اللي حرق سلطان محمد موسى عنه وبلود بيك وحدنا حبس كويا لسومالي لان وحنا حرق سلطان محمد موسى عنه كتل ما من مش شرع درا يقول حكومة ده سومالي لان وقوم باقي إن سدك دجا حرية دي سلوك سعلي سلطان كا وسيدا هذا القول اللي جاني وحنا يلهن een halkan waxa isku kaaya keenay een suldaankii markii ay socotay shaqaaqadii Cali Saahid laga xiray burco ee suldaan maxamed muuse cune arinta loo xiray oo ahayd laba jeer uu hadlay oo la yiri een halka hawlbaad ka dhalinaysa marka gudida nabadgelyada ayaa xiratay gudida nabadgelyada markay xiratay arinta waa la galay gudiya loo saaray waa la dhimiyay ninka odayga ah ee Suudaan Maxamed Muuse Cune arinta Cali Saahid manuu tagin manuu dagaalamin burcana kamu bixin ilaa maantana wuu xidhan yahay wax allaale wuxuu ku xidhan yahay sharciyina ma jiro haddii dowladda iyo xukuumadda talada haysa ay sharciga tuurtana da shicibkuna sharciga uu tuuraya waxa nagaga darin gooyada iyo ballamaha beenta inta jeer aanu hargeysa tagnay inta ina kaahino ballan qaaday inta ina sulubno ballan qaaday inta jananka daba galeyno ballan qaaday inta warqadooda warqadii saddexaad bay gudida nabadgelyada qortay inta xeer ilaaliyuhu yidhi way dhan tahay ee aan daba galay iyo maxamed kaahin la kashado intaas la gooyaa ninka hadda waa loo bariirsan yahay haddii hadal cid loo xirayo maalin walba wax miidiya ka baxa way noogni ee la subaayo ee xisaabtaan lahayd waxaan anagu maanta leenay maanta waxaanu leenay maxamed kaahin baanu toos ula hadlaynaa dabagalaanu toos ula hadlaynaa ninkaasuna ma haystaan kun nin oo kale na way haystaan haddaa dee sida ay noqotay inaad layska haysta cid dee annaguna shaqadeedaanu qabsan doonaa haddaan 8-4 saacadood laga soo jawaabin dheen baaqayaga iyo hadalkayaga waxaan leenahay haddii sharci cid la marinayo Soomaaliland oo dhan baa la marin lahaa qof af ka hadlay oo mar ku hadlay inuu xulnaado 4 bilood oo bilaa sharci ah waxaa laga arkay baan qabaa cidda uu ka dhashay annaga ah loo soo celiyo xurriyadiisii Suldaan Maxamed Muuse Cune xurriyadiisii sharciga ahayd ha loo soo celiyo kuma safaadna sukaya laakiin haddiina la soo galo cidna kama baydhlo waxaanu ku leenahay inaan ka hilow iska soo daa ina Muuse Cune Suldaanka xaqdarrada ku xulan Suldaan Maxamed Muuse Cune haddii Cali Saahid laga heshiiyey inuu xilnaado waa xaqdarro maaha waxaanu leenahay waxaanu tixgelinaynaa dalka iyo dadka wada dhashay baanu tixgelinaynaa intaa mu maqnaadeen Suldaan Maxamed Muuse Cune intaa nagamu maqnaadeen waxaanu leenahay oo aanu leenahay oo aanu leenahay xurriyadiisii ha lagu soo celiyo ha la soo daayo Suldaanka afar biroo Suldaan Cune wuxuu ku xidhan yahay waa sharci darro maadaama maanta halka marayso oo afar biroo sharci darro ku xidhan yahay sharci ma jiro way ka dhigantay waxa weeye wax badan baanu dowladnimada dhowreynay oo wax badan baanu sharciga dhowreynay afar bilood baanu lahayn bal dowladnimada iyo islaamka isku dhex jira fidmaha kicinina rag baa ula baydhi waayey raggii dowladda haystay raggii dowladda wax ku qabay raggii dowladda wax ka ahaa ayaa diiday xaaladda dalku marayo maanta waynu ka dhiragsanay sida ugu dhaqsaa badan leh 8-4 saacadood Suldaan Maxamed Muuse Cune haddii la soo day waayo xorriyadiisa loo soo celin waayo aftuu baanu aragna arrinkan Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishanka saab burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda intuu soo gudnaanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصحيح نمبر كقابن 121.